kulanti wanaagsan tawadayaal waa markale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dulansiyada caalamka oo dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena tawadayaal waxa ugu waaweyn haweeneyda xasaradda ka kicisay Taiwan ee Mareykanka oo ugu dambeyntii nabad kaga soo baxday jasiiradaas shiinuhu wuxuu ku safeeyay Mareykanka burburiyaha iyo kharbadaha ammaanka iyo nabadgelyada ee dunida waxaana wali sii wadan cartankooda iyo diyaar garow waxay ugu yeedheen dagaal ay ku qaadi doonaan ugu dambeynta ragu soo xirigali doonaan Taiwan goormuu dhacay Mareykanka iyo dalka kale adduunka ugu mustanka badan carbis jawaab u ah kan shiinaha ayay qabanayaan xilli ammaanka Pacific oo faraha ka sii dhex rabo Al-Qaacida kadib dilka hoggaamiyahoodii wali lama hubo qofka bedeli doona Ayman al-Sawahiri sidii loo ogaa ayaa layidhi markii la dilay Usama bin Laden ruuxi bedeli lahayn oo Ayman ahaa burburka diyaaradaha dagaalka Iran oo soo badanaya iyo ciladaha ka dambeeya Yurub oo Yaapan iyo Baaq isku helin ah oo ay soo saareen dalalka qaarkood iyagoo isugu yabo hayeen iscaawiyaan waqti adag oo ka soo socda ruushka oo ku dhawaaqay in Mareykanka dagaalka Ukraine uu kula jiro toos u soo galay taasina ay keenayso xaq u lahaanshaha jawaab celin waafi ah oo ka yimaada dhinaca Moscow Erdogan iyo Putin waxay isku dayeen inay xaliyaan muranka warshadda nukliyeerka iyo kulankooda oo arrimo waaweyn ay hadhayeen sidoo kale Turkiyi waxa uu xoojiyay saameyntiisii dalka Liibiya iyo arrimaha kale ee qirya-qirta la iskaga ahaa dalkaasi ciidamada xoogga ku qabsaday Suudaan oo qiray inay ku fashilmeen taladii dalkaasi isku cuna duubeen qodobadaasi oo kooxaha ku maqli doontaan wararka oo calaamad dhinaca dulsada caalamka dhan waa 4 bisha Agoost waa 2022 iyo 2 dabashan qiimaha leh waa qaybta koowaad ee wararka oo calaamad dhinaca dulsada waa maalmaha khamiisa waa ganka gandarada oo dhan dabashan qiimaha leh beelka wararka oo calaamad dhinaca dulsada dabashan shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogey xawaalad internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geeyga iyo waliba caalamka ka faa'iideysto adeegyada Amal Group kusoo dhawaada markaan ugu horeeyay sidoo kale qiimaha leh dalka Kenya ayaa la sheegayaa in lacag aad u badan ay ku baxayso doorashada ka dhici doonta halkaasii maalinta ay bishan sagaal ka tahay wakaaladaha wararka reer galbeedka ayaa markii ugu horeysay u koorgalay dhaqaalaha xoogan iyo ololaha lacagta loo isticmaalayo oo lagu bixinayo warbaahinta ololaha shirkadaha sidoo kale la siinayo dadka muraaqabiinta xisbiyada kala gadanayo iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee la kala baayacayo qaar ka mid ah dadka reer Kenya ayaa aad u weyn ka wajahay arrintaas wakaaladda wararka AP oo dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa waxay ku tilmaantay in dadka ay aragtay qaarkood ay yihiin kuwa iska caadiyo Kenyaan oo maalintii raadiyay lacag gaaraysa 200 oo shilin oo Kenyan shilin oo dhiganta $1.68 taasoo sheegan inay dadka ay qaarkood isin helin mid ka mid ah dadkaasi oo iibiya maryaha gacanta labaad ama hooded kale oo yaqaano ayaa waxa uu sheegay inuu san garanayn cid lacagta iska leh laakiin waxa uu sheegay inaysan iyagu lahayn malaha ayuu lacag kooni ay isticmaalayaan markaan ay qubayaan waxaana u eegtay inuu lacag banaanka lagu qubayo isagoo markaasi wadada dhinaceeda ku iibinayay dhar ayuu sidaas u sheegay gaar ahaan wadada loo yaqaan Outer Ring Road si buu wariyaha u sheegay mid ka mid ah wariyaha ayaa waxa kale oo weydiiyay qof alaabaha yaryar ee markaasi la soo dubay sida looska iyo xalaha la midka wareejiya kaasoo sheegay inuu saddexda waqti hal mar wax cuno cuntada uu cunana ay tahay waxoogaa ugaali ah si aad raadeed ugu leeyahay lacagta balaayinta doorara ee labadan isku baxsanaya labadan nin tartamaya ayaa mid ka mid ah waxa la aaminsan yahay inuu reerkoodu lacagta faraha badan ay gacanta ku dhigay tahay lacagihii iyo dhaqaalihii xoogganaa ay ka qaateen dalkaasi kadib markii wadayaasha waaweyn ee aabihii uu ka mid ahaa Mr. Omolo Odinga uu lacag badan la aaminsanaa inuu ka helay madaxtinimada Kenya uu ku meel gaaray si kastaba ha noqotee madaxweynaha dalka Kenya xilka kasii degaya ayaa ballanqaadka uu sameeyay wuxuu ahaa inuu nolosha shacabka hagaajin doono dalkana uu ka saari doono dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha laakiin wuxuu ka tegayaa Kenya ku dhawaad 100 bilyan oo doolar deyn lagu leeyahay isaga oo lacag meel walba ay u buuxdo ganacsiga ugu badnaa uu ku leeyahay halka dad badan oo reer Kenyaan ay haban tilaantay noloshooda sida ay sheegayaan dadka dabcan taariikhda markii ugu horeysay magaalada Columbus Ohio ee dalka Mareykanka gobol Soomaaliyeed ayaa u soo baxday isla reebka doorashada dambe ee ka dhici doonta mid election loo yaqaan dalka Mareykanka kadib markii ay u soo baxday tartanka ay ugu sharaxanta inay noqoto xildhibaan heer gobol Munira Cabdullaah oo Soomaaliya ku dhalatay isla markaana ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay in ay u soo baxdo kursiga isla reebka kadib markay ka adkaatay nin si weyn u taageersanaa madaxweynaha weynii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump deegaanka gaar ahaan Delaware ee magaalada Franklin waxaana ay gabadhan ay noqon doontaa ayaa la yimid ka hortagtay markaana la tartami doonto xubno ay u muuqdaan in ay ka socdaan xisbigaasi jamhuuriga si kastaba ha noqotee gabadhan ayaa dabaaldegga ay qabsatay waxaa lagu tilmaamay in uu yahay
marka gurisi qof Soomaali oo halkaas soo gaaro dhaga kale Ismaaciil oo asaguna kamid ahaa dhalinyarada u tartamay xilkaas ayaa wali aan kala cadeyn codadkiisa iyadoo ay wali gudiga doorashooyinka ay sheegayaan in la tirinayo qoraalo iyo wali baa codad lagu soo diray dhinaca mailka ama dhinaca boostada isgaarsiinta taasoo sheegay inay hubinayaan gabadhan ayaa haday ku soo baxdo doorashada mid election loo yaqaan dalka Mareykanka waxa noqonaysa markii ugu horeysay ee gobolka Ohio gaar ahaan Columbus ay ka soo baxo qof Soomaali ah gobolkani Soomaali badan ku dhaqantahay ayaysan ahayn dad isku dubaridan isla markaana isku duuban inta badan ma laha wax matalada gobolka kuma laha marka la barbar dhigo gobolka kale Soomaalidu saas ugu badan tahay Minnesota kaasoo Soomaalidu ay wax weyn ka haysato isla markaana ay ka dhex muuqdaan taasi waxa ay kaliftay inay Soomaalidu xuquuq badan ay ka helaan gobolkaas oo ka mid tahay in luqadda Soomaaliga iskuulada lagu dhigo in samayay markaasi meelaha carruurta lagu xanaaneeyo 48 saac qarkood laga dhigay iyo sidoo kale in taageero la siiyo carruurta nolosha ka xumaatay Soomaaliyeed oo loo raadiyo fan looga raadiyo dawladda maadaama ay leeyihiin wakiilo trapeer oo gobolka Minnesota ka soo baxa laakiin Soomaalida Ohio ayaa inta badan waxay yihiin dad iyagu kala daadsan maamul ahaan iyo jaarid ahaan halka dagaal socotaan wararka caalamiga aduuna sida caalamka oo waxaan qiimaha leh trapeerka wararka caalamiga aduuna sida adoo waxaan qiimaha leh dunida iyo wararka ugu dambeeyay dabcan xogo badan bay noo socday horta bal aan fiirino dhibaatada xoogan ee isku birtumashada dalalka saad ogtihiin Mareykanka iyo dawladda dalkaasi Russia wax mar markada mise uu sii xumaanaya Mareykanka ayaa markii ugu horeysay lagu eedeeyay inuu toos dagaalka u soo galay iyadoo dawladda Russia ay sheegtay inay aqoonsatay in Mareykanku qayb ka yahay dagaalka tooska halkaas ka soconaya arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii hadal sir ah uu ka soo baxsaday madaxa militariga dalka Ukraine u qaabilsan arrimaha warwaraynta ama dhinaca intelligence-ga oo la yiraahdo Vladimir Kibiski kaasoo u warramayay wargeys kamid ah wargeysyada dalalka reer galbeedka isla markaana sheegay in qalabka hubka ee HIMARS-ka ee la siiyay ay yihiin kuwa ay mararka qaarkood ridaan ama ay cabeeyaan ama ay siiyaan sida loo hagayo ciidamada Mareykanka ama dad Mareykanka khubaraha wuxuuna ku tilmaamay sidoo kale inay siiyaan xog dheeraada oo dhinaca satellite-ka lagu qaaday taasoo ka caawisa goobta ay la dhacayaan isagoo markaas speaks la hadlayay wargeyska The Telegraph ee dalka Britain ka soo baxay uu sheegay in aysan Mareykanku mararka qaarkood goobaha bartamedka ay gudaha haysan ku ridin hubka laakiin macluumaadka oo dhan ay la wadaagaan arrintaas ayaa waxa si weyn uga dilgashay hadaba dawladda dalka Russia waxayna sheegtay inay tani xaq u siinayso Ruushka inuu isaguna ka jawaabo halista ku timid maadaama Mareykanku toos u dagaalka u soo galay dhowr jeer ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu ku celceliyay inaysan dawladdiisu toos u geli doonin xasarada balse ay caawi doonto isla markaana gacan qaba doonto dawladda dalkaasi hadii ay saas yeelan isla markaana warku u cad yahay waxaan xaq u leenahay anaguna ka jawaabis ay yiraahdeen waxayna sheegeen in tani beeninayso dhammaan ballanqaadyadii hore ee Mareykanka ee ahaa mar walba inay beeninayay inaysan dagaalka qayb ka ahayn dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa tagay dalkaasi Burma ama Myanmar habsa u taqaani dalka Myanmar ayuu wuxuu kula kulmay dhigiisa haweeneeda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ka ay militariga ku habsaday waxaana kala hadleen arqaadka labada dal waa dalka loo soo mari waayay Ruush codka dadmada qayaxan iyaga shiinuhu waxay la horfadhiyaan golaha amniga qaramada midoobay kolka ay timaado in militariga awoodda ku qabsaday isla markaana haweeneedii inta badan xubneed ceyriyay kana tuuray talada dalka Myanmar ayaa Sergey Lavrov markii uu tagay waxa uu u sheegay inay sii xaqiiji doonaan la shaqeyntooda siina wadi doonaan ka iibinta agabka militari ay u baahan yihiin iyo waliba dhaqdhaqaaqyada kale Sergey Lavrov ayaa waxaa soo dhaweeyay dhigiisa Wuna Mon Luin inta wada hadalada lagu jirayna waxaa kaloo la soo qaaday istaraatiijiyada labada dal wakaaladda wararka dalka Russia TASS ayaa soo warantay in ay tani muujinayso inuu soo markii ay istaagay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov oo soo gudbiyay la caawimay dhowr qaaradood oo Aasiya iyo Afrika kamid iyo qaar kamid wadamada Balkaniska oo calaamad wanaagsan uu leeyahay Aung San Suu Kyi haweeney loo jiray oo dalkaasi awoodiisa haysatay ayaa February-gii hore xilkeeda laga tooray kadib markii military ay ku soo guurayeen ayadeena jeel ayaa gundhada loo dhigay magaalada Niyabi dhaaw ee xarunta dalkaasi ayaa kulanku ka dhacay barta Twitter-ka war lagu qoray ayaa lagu xumeeyay dawladda dalka Mareykanka iyadoo sawirada halkaasii u dhigay dhamaan ay muujinayeen in Mareykanka loo jeedo oo ay dawladda dalka Russia ay urursanso cid kasto Mareykanka ka tagay qaybta labaad oo rakow calaamada aad rasid dawladda shirkadda